Mishinka doorashooyinka qaranka maanta waxa farxad u ah inaad kala soo qayb gashaan barnaamijka lagu daafurayo hanaanka lagu hubinayo xogta codbixiyaha hanaankan oo aad muhiim ugu ah doorashooyinka ka qabsoma dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland yaal loo fahmin in qalabka lagu hawlgelayo diiwaangelinta diiwaangelin maaha waa maalinta doorashada wuxuu hubinayaa codbixiyaha saxda ah ayuu noo hubinayaa wixii noo sheegay qofkaas ma la baama dhidig baa goobta goortu iska diiwaan geliyay taariikhdiisii maalintuu ka codeeyay iyo inuu isagii yahay iyo inuu isla goob kale qofkan uu isku soo dayay inuu ka soo codeeyay waana in la fahmo Soomaaliland markaad eegto doorashooyinka faraha badan ee aynu soo qabannay ee 8 ah la soo sheegay iyo diiwaangelinaha aynu soo qabannay way kala duwanaayeen oo waxaynu soo marnay marxalado kala duwan haddaynu fiirsano diiwaangelintii hore aynu soo qabanay mid baa ahayd fingerprint oo dadka farta loo saarayay mid baana waxbaba jirin oo bugo kaliya qofka lagu qorayay kuwii kale labadii diiwaangelinood ee iminka aynu soo dhaafnay waa bugda isha ayaa laga sawirayay qofka tiiba aynoo soo socon doontay insha allah diiwaangelin kasta oo aynu qabsano waxaynu ku samaynaa casriyeyn in la casriyeeyo tani waa casriyeyntii oo inala gaadhay maalinta doorashada marka waxaanu ku kalsoonahay insha allah tacaala haddii ilaahay ina gaarsiiyo in maalinta doorashada aanay dhici doonin shaki dambe oo dhacaya oo la odhan karo ama qofku wuxuu soo qaatay kaar kale oo uu isku dayay inuu ku codeeyo marka taasay inuu ka ugu talagalay inay naga saarto shakigii waxaanu maanta isugu nimi waa daahfurka qalabka cusub ee dowladda Taiwan inaga caawisay iyo tijaabadii qalamka laftiisa oo aanu xisbiyada ka codsannay in xisbi waliba keeno 10 qof oo hay'adda shaqaalaha ka diiwaan gashan iyo 10 aan ka diiwaan gashanayn oo anagu aanan kala garanaynin laakiin mishiinku noo kala saari doono haddii Alla ka dhigo waxaynu haysanay diiwaangelin sax ah oo qofka xogtiisa la qaadayo oo indhihiisa la kaydinayo laakiin waxaynaan haysan xogtii kaydsanayd wixii lagu akhriyay marka Taiwan waxaynu dhameystirtay inaynu akhri karo xogta codbixiyaha ee inoo kaydsan oo aan cidina ku murmi doonin doorashooyinku inana insha allah ay noqon doonaan doorashooyin xor oo xalaala boqolkiiba boqol adduunyadana aynu ka nahay dalka ugu horreeyay ee isticmaalay in xogta akhriyeysa lagu isticmaalo doorashooyinka diiwaangelinta oo runtii ah hawsha ugu culus had iyo jeer ugu dhaqaalaha dhaqaalaha ugu badan ku baxo inaanu mustaqbalka dhow insha allah ka dhigno wax joogta ah oo kharashkeedu aad u yar yahay oo mar walba inoo socota haddii Alla ka dhigo Taiwan is always the partner to be together with Somaliland to champion our cause. Because democracy is our common language.
because freedom is our common objective. Runtii waxaanu qabnaa haddaan nahay urrada bulshada inay arrimahani ama qalabka noocanihi uu yarayn doono amaba wax badan ka tari doono sidii loo heli lahaa doorasho xor iyo xalaala. Waxa weeyaan komishinka markaynu ku hadalno doorashooyinka, hadduu komishinkii ugu nasiibka badnaa intii komishinina soo martay. Doorashadii isku suntaneed ee aynu qabsanay ee inoo soo jeedisay indhaha caalamka waa komishinkii ku guuleystay inuu qabto wax muranina una ka dhaceen cidna ayna ku murmin. waxaanu ka raysanaynaa siday sheegeen gudoomiyeyaasha iyo kultumba inaan lagu qofna una hugureynayn inuu mar labaad codeeyo ama shakiba yimaado oo la yidhaahdo waxbaa la khiyaameeyey amaba lagu tiraababa dee dad dhintay baa codeeyeyba. Inta qofka foodka bixinaya ay ku qaadanayso waxay ahayd muddo dheer, dadkeennuna way isu magacyo eegayaan, waxna ma wada qoraan. Laakiin haddeer halkan waxaa ka muuqata intaasu ay aad u fudaanayso. Aad baan uu soo dhoweynaynaa, aadna waan ugu faraxsannahay, waxaananu aaminsannahay inay wax weyn ku dari doonaan haddii ilaahay idhaahdo insha allah in daahfurnaantii doorashada inay wax weyn ay ku dari doonaan insha allah. sistamkani mushkiladaas ayuu xalkiisa noqonayaa. Wuxuu sugayaa qof walba inuu keligii xaqa uu siiyey dastuurku uu markaa uu fuliyo uu keligii isagu codeeyo ayuu noo sugayaa. Haddii doorashadu ay noqoto mid xor oo xalaalana, runtii waxay saldhig u tahay nabadda iyo nidaamka iyo dowlad wanaagga iyo wadajirka ayay runtii ay u tahay saldhig u tahay. Marka sistamkani inaga caawin maayo doorashada keliya, ee wuxuu inaga caawinayaa isla markaa wadajirkeenna iyo midnimadeenna iyo nabadeenna. Intii aynu qaadanay nidaamkan iriska ama isha sawirkiisa aynu qaadanay kaadhirkii u dambeeyey aan ku codanay labadii doorasho u dambeysay, aan qabay nagu yaag faraurkeennii aada u yaraaday ama waxyaabaha khaladaadka la soo galay doorashooyinku aad iyo aad koobnaaday. Intii hadhayna maanta aan islaahay haddii mar qalabkan la keenay inuu inaga sii dhammaystirayo oo qof walbana xaqiisa u helayo cod, hal cod oo sharci u leeyahay qofku u helayo oo meesha ka saaraysa intii qof maqan, qof buu eeg iyo culays wixii culayska noocaas ka yimanaya inaga saaray, runtii aad iyo aad bay dhammaanteen farxadii guul nagu tahay.
jaan qaaday isbeddelka tiknoolajiyada kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiilee qaarada Yurub Abka dahabshi waad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahabshiil ee dunida dhexdeeda dahabshiil هاو الفضيديه هاجة مالية ديت